kadib go-aanka ay maanta qaateen mudanayaasha baarlamaanka federaalk soomaaliya ee isugu jira golaha shacabka iyo xubnaha sanadka ayaa madaxweynaha dowladda federaalk ee soomaaliya waxa uu soo dhaweeyey go-aankan kasoo baxay baarlamaanka soomaaliya ee lagu dhammaystiray cutubyo ka mid a dastuurka soomaaliya oo ka kooban ilaa iyo afar cutob hase ahaatee ay ku jiraan cotobyada ugu muhiimsan ama qodobada ugu muhiimsan ee heekalka dowladnimada soomaaliya taabanaya xasan sheekh maxamuud ayaa ku ammaanay kuna boogaadiyey xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk soomaaliya iyo aqalka sare iyo guddoonka labada gole ee golaha shacabka io aqalka sare iyo guddiyadii ka soo shaqeeyey arintan qoraalka ka soo baxay villa soomaaliya ayuu ku yidhi madaxweynaha dowladda federaalk ee soomaaliya maanta waa maalin taariikhi ah oo baal dahab ah ka geli doonta hanaanka dawlad dhiska dalka ee muddada socotay dhamaystirka dastuurka waxa ay aas-aas u tahay horumarinta dimuqraadiyadda qarannimada iyo hay-adaha dowladda waxaa ugu baaqayaa xildhibaanada labada aqal in ay sii ambaqaadaan turxaan bixinta toosinta iyo sidoo kale dhammaystirka cotobyada dhiman ee dastuurka soomaaliya sidaas ayuu yidhi madaxweynaha dowladda federaalk ee soomaaliya go-aanka ansixinta cotobyada dastuurka ay maanta qaadeen mudanayaasha baarlamaanka federaalka ee soomaaliya waxaa si hordhac ah u sii sheegay maalintii shalay madaxweynayaashii hore ee soomaaliya ee kale ah maxamed cabdulaahi farmaajo iyo shariif sheekh axmed islamarkaana sheegeen inay tahay howl laga sii shaqeeyey oo aan loo marin sifada sharciga ah iyo habka loogu talagalay in loo maro dastuur qaran marka la beddelayo misna la dhammaystirayo dowlad goboleedka puntland ayaa horay u diiday dastuurka qaabka loo beddelayo xilli ay sidoo kale buntland ka qayb ahayn dhammaan dadaaladii ay horay u bixiso dowladda federaalka oo kaashanaysay afar ka mid a dowlad goboleedyada madaxweynaha oo ah ilaaliyaha mabda'a asaasiga ah ee dastuurka ayaa dhankiisa tilmaamay in dastuurkan uu ku salaysan yahay shareecada islaamka iyo dhaqanka suuban ee soomaaliyeed sida uu hadalka u dhigay isaga oo hoosta ka xariiqay ahmiyadda ay u leedahay دولة نبادة الصومالية انترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كيه لكران انترنت فايبر أه أو حواري سوية هاي لبعطان بايتس بير سكن أي نلاس سعودان رسيفر أي كجران إنكبضان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة أو أه كو هذا البلاجة